in ka badan 200 oo qof oo muhaajiriin ayaa laga cabsii qabaa inay ku dhinteen doon ku dagtay xeebaha badda Liibiya sida ay sheegtay hay'ad gargaar oo laga leeyahay dalka Spain. Hay'adda Proactive Open Arms oo ka shaqeysa samata bixinta dadka badaha ku safra ayaa sheegtay inay heshay 5 meed oo sabaynaya meel aan ka fogeyn goobo ay ku degeen laba doomood kuwaas oo mid kasta ay qaadi karto ilaa iyo haata sida loog yahay ilaa 100 ruux. Lurana Lanuza oo ka tirsan kooxdii meedadka heesay ayaa sheegtay in shanta ruux ay ka soo saareen badda Mediterranean-ka ay ahaayeen dhalinyaro muuqata ku qarqoomeen badaha dalka Liibiya. Lanuza waxay sidoo kale sheegtay in laga yaabo inay dhinteen ugu yaraan 250 ruux maadaama ay dadka tahriibaya intooda badan ay buuxdhaafiyaan doomaha ay ugu safrayaan dalalka ay ugu kala gooshayaan. Afiyeen u hadlay ciidamada ilaalada xeebaha dalka Talyaaniga oo isku dubarida samata bixinta ayaa xaqiijiyay in meedadka shanta ruux ee la helay ee dul sabaynaya badaha dalkaasi ay ahaayeen qaar jinsiyad Afrikaana leh laakiin aan la qiyaasi karin tirada dhimashada islamarkaasina aysan soo gaarin dhankooda wax codsi ah oo laga dalbaday si loogu gurmado dadkaasi ku qarqoomay badaha dalka Liibiya. Ilaa iyo haatan lama oga jinsiyadaha dhabta ah ee dadkaasi ku dhintay badaha dalka Liibiya.